السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. maanta waxaan jeclahay inaan halkan kaga jawaabo dhacdo yaroo ka dhacday muddo hadda dhowr usbuuc laga joogo magaalada Melbourne ee dalka Australia. dhacdadaasoo ku saabsanayd kolkii uu Professor Mukhtaar uu nooga yimid arriga Mareykanka isagoo lecture ka jeedinayay hool ku yaala magaalada Melbourne oo isugu timid Soomaalida. lecturekaasoo lagaga hadlayay culture dhaqamada kala duwan iyo afafka kala duwan ee ay leedahay Soomaalidu. waatii kolkii lectureka uu dhamaaday su'aalihii iyo jawaabihii markaan microphone aan qabsaday oo aan rabay inaan comment aan ka bixiyo ama aan su'aal weydiiyo professorka, waatii mid kamid ah dadkii meesha joogay ay waxaan ku hadlayay ku bilaabay hadalkayga af Soomaali may. waxaa la igu yiri ku hadal af Soomaali. kolkaan bilaabay inaan ku hadlo af Soomaali may ayaa mid meesha fadhiya odayaashii wuxuu igu yiri af Soomaali ku hadal. anna waxaan ku iri ma af maxaatri baan ku hadlaa. haa buu igu yiri. ka bacdina waatii aan iri waxaa weeye markaan iri baa la wada qoslay dadkii meesha joogo dhamma. markaasay igu yiraahdeen tani hadda sheekha waatii weynkii wey tani. marka waxaan ku iri haddaba tayda ii daaya. marka fariintii aan siday inaan gudbiyo waxaan ku gudbiyey luuqadii markii hore aan ku bilaabay ahayd af Soomaali may. laakiin nasiib daro dhacdadaasi markay dhacday clipkii videohii yaraa ee noocaasi ahaa ayaa inta la qaaday social mediaha gabal laga dhigay. qof walba ujeedada iyo danihii uu ka lahaa intuu out of context ka dhigay. ilaa moogtahay bahalka haddii la kala jarjaro macno kale uu samaynayaa. qof walba intuu rabo intuu qaatay oo wuxuu rabay ka samaystay ayaa comment la saaray. qaar marka dadka ka mid ah marka videohaas clipkaas social mediahii uu viral noqday ayaa dadku waxay u kala baxeen laba nooc. qolo dadka ka mid ah waxay igu raaceen qaabka aan ula tacaalay dhacdadaasi iyo qaabka aan macnaha u xalliyay bay igu raaceen oo waxay yiraahdeen niyahow maxaa la yiraahdaa si odaytinimaad uga baxday sheekadaasi. laakiin qaar kale oo dadka ka mid ah ayaa iyaguna waxay yiraahdeen waxaanu waad khalad baad samaysay. anigu haddaan ahaan lahaa madaxan maxaa la yiraahdaa kala dhufan lahaa microphone-ka adigu inaad sidaas samaysay waa stupidity. marka dhib ma lahan ayagu laftigooda waanu garaabaya maxaa yeelay waa dadkayga oo 70 sano muddo ku dhow iyo ka badanba la bahdilayay oo la xusuliyay oo macnaha si kasta la yeelay oo macnaha loo diiday xitaa inay neefsadaan loo diiday oo macnaha nidaamka dowladnimo lagu dulmiyay oo loo cadaalad fali waayey. marka waan dareemi karayaa meesha ay ka hadlayaan iyo carada ay qabaan meesha ka soo baxay waan dareemi karaa. laakiin sidaasoo ay tahay waxaan ku kala duwannahay aniga iyo dadka sidaasi qaba. waxaan ku kala duwannahay marka dhacdo ay dhacdo qaabka aan ula tacaalayno, qaabka loo xallinayo. macnaha ma dagaal baa lagu xalliyaa, ma inaad qof u gacan qaadad ku xallaysa, ma inaad ilaa hadal buu yiri inaad adiguna hadalkaaga kaga cadgoostaad ku xalliyaysa. marka waxaan ku kala duwannahay qaabka jawaab celinta ayaan ku kala duwannahay mooye waan dareemi karayaa meesha ay ka hadlayaan iyo maqaamkooda iyo waxa ku kalifaya. sidaasoo kale dadka qofka leh
qofka leh af Soomaali ku hadal qofka lehna waan dareemi karayaa isaguna meesha uu kasoo halka ay kasoo burqanayso fikradda noocaasi ah af Soomaali ku hadal uu leeyahay waan dareemi karayaa waayo mawduucan waa mawduuc in badan aan wax ka qoray oo wax badan aan ka dooday marka waan dareemi karayaa sababaha kalifaya laftigiisu ku kalifaya qofka af Soomaali ku hadal leh marka uu maqlo qof af Maay ku hadlaya markuu maqlo asagoo laftigiisa sababaha ku kalifaya iyo waxa keenaya horaan u darsanay oo waan dareemi karayaa waxaa ka mid ah matalan tusaale ahaan qofkan ku leh af Soomaali ku hadal ku leh awalan waa qof Soomaaliyeed oo jahli kaga sugan mawduuca la yiraahdo luqadaha la yiraahdo muhiimadda ay leeyihiin waxay ku fadhiyaan waxay taraan waxay ugu fadhiyaan qofka ku hadlaya ayuu jaahil ka yahay marka sideedabana waxaa la yidhaahdaa annaas caduwun limaa jahil dadku waxay cadow u yihiin waxay jaahil ka yihiin markuu ku leeyahay af Soomaali ku hadal matalan waxaan fahamsanaynba luqaddu maxay tahay luqadda marka uu ku leeyahay af Soomaali ku hadal waxay la micno tahay ilaan asaga wuxuu u yaqaanaa kow luqaddu inay tahay keliya wax lagu wada hadlo ka hor inta aanan gudagelin mawduuca waxaan ka hormarinayaa dhowr qodob dhowrkan qodob waxay muhiim u yihiin in la fahmo waxa meesha ka dhacay iyo qofka ay ku dhaceen iyo qaabka u dhaceenba qodobka koowaad horta aniga Isaaq Xasan Xuseyna ku dhashay Bulunuuri xaafadda Isha magaalada Baydhabo anigoo Isaaq Xasana waxaan doonayaa inaad iga qortaan anigu shakhsiyan cuqdad uma qabo cuqdadna kama qabi inaan ku hadlo af Soomaali maxaa waan ku celinayaa aniga shakhsiyan cuqdad uma qabo cuqdadna kama qabi inaan ku hadlo af Soomaali maxaa tiri maxaa yeelay af Soomaali maxaa waa luqadayda anigu Soomaali baan ahay af Soomaali maxaa waa sumadayda anigu Soomaali baan ahay af Soomaali maxaa waan ku faanaa inaan ku hadlo waayo waa luqadayda Soomaali baan ahay ma cid Soomaalinimada iga saari kartaa jirta no waayo cid aan Soomaalinimada marti ugu ahaanba jirinba anaaba Soomaali ah marka af Soomaali maxaa inaan ku hadlo waan ku faanaa sharaf bay ii tahay waa luqadayda waa sumadayda hadda marka aan joogo wadamada dibadda ah markaan joogno marka lagu weydiiyo lagu yiraahdo where you from markaad tiraa Soomaali automatically qofka waxay isku dayaan inay ku hadlaan af Soomaali waa sumadaadii marka horta taa meel iga qora qodobkaas qodobka labaad aan rabo inaan bayaaniyo isaguna wuxuu yahay horta goobta ay wax ka dhaceen goobta dhacdadaas ay ka dhacday goob noocee bay ahayd goobta waxa ay ahayd hoolka shirarka ee ku yaal magaalada Melbourne waxaana kulanka qabanqaabiyey oo gogosha fadhiga waxaa lahaa oo fidiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee magaalada Melbourne ku sugan
soomaalida kalena annagaa u yeernay marka gogashii aan fidiyey ee aan dadka ugu yeeray wax walba ka yimaada dulqaadkeeda qofka laga rabo horta waa aniga in gogashii aan fidiyey aan kula dagaalo dadka martida ii ahaana haddee gobnimo ma ahan geed aan loogu soo gaban qof gogashiisa ku dagaalamaya intaad dad u yeerto martiya ka bacdina aad gogashi dulqaadkeeda yeelan weydo wixii meesha ka yimaada ood gogashi kula dagaalanto horta aniga iyo wixii iga soo jeeday ceeb ku ahaan lahayd qodobkaana asna meel iga qora qodobka saddexaad aan rabo inaan bayaaniyo isaguna wuxuu yahay haddaba aynu gudaha u gallo mawduucii aan u dan lahaa laba su'aal ayaa muhiim u ah inaan jawaab u helno labadan su'aalood waxay aasaas u yihiin ama waa halka ay ka soo burqanayso weerarka ama dagaalka ku socda afka Soomaali maay su-aasha koowaad waxay tahay waxaa la aaminay oo layska dhaadhiciyey in af maay iyo wixii ka soo hara afmaxaa wixii ka soo hara oo luuqado ah oo af maayga ugu horeeyo inay yihiin lahjad afmaxaaguna uu yahay luuqad waxaa la kala saaray oo la yidhi lahjad weeye afmaay afmaxaaguna waa luuqad okay si aynu ugu helno caddayn waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno culumta luuqadaha maxay ka yidhaahdeen arrintaas sideedaba definitionka la isku raacsan yahay all linguistics ay isku raacsan yihiin oona ku qoran buugaagta oo lagu darso marka la baranayo luuqadaha waxaa weeye wax walba oo lagu hadlo asal ahaan waa lahjad walba oo garab iyo gaashaan dowladeed ama system nidaam maamul hesha ayaa waxay ka baxdaa lahjadnimadii waxay noqotaa luuqad ma jirto wax la yidhaahdo luuqad sideedaba say u soo degtay oo allah u abuuray luuqadnimo loo abuuray mid lahjadnimo loo abuuray ma jirto kala duwanaanshahan waxaa keenay oo keliya waa aqoonsiga dowladda ama systemka nidaamka maamul ayaa siiya aqoonsigaasi haddii kale labada wax walboo lagu hadlo waa luuqad way siman yihiin asal ahaan waa lahjad dheh way siman yihiin waa aayad aan ku furfurtay hadalkayga waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum way siman yihiin marka maadaama hadda luuqadihii maay iyo maxaa labadaba lagu ansixiyey inay yihiin luuqadda rasmiga ee afka soomaaliga labadaba lagu ansixiyey dastuurka soomaaliya hadda u qoran marka horta waxaan leeyahay walaalahayga soomaaliyeed ee maxaaga inaad ku qanacdaan waxay hadda ka dambeey in aanay jirin wax la yidhaahdo luuqadtaasaa lahjad ah tayduna waa luuqad rasmiya inaanay jirin oo labadaba ay yihiin luuqad rasmiya oo af soomaaliya horta taa ku qanca su-aasha labaad ee iyaduna daba socota tanu oo badanaaba loo isticmaalo marka la rabo in la duro luuqadda maayga waxay tahay maxaa loogu baahan yahay af maay kolba haddii dadkii
oo dhanba ay waa la wada yaqaanaa af maxaaga asagaaba qoran meel walbuu yaallaa maxaa loogu baahan yahay af maay hadda hala isticmaalo luqadda maxaaga ayadaa qoran maxaa la yidhaahdaa waxbarashada idaacadaha meel walba ayadaaba diyaarahe ta hala isticmaalo looma baahna af maay wax la yidhaahdo marka si aan uga jawaabno tan maxaa la yidhahdaa shubhada noocana si aan uga jawaabno waxaan u baahanaynaa inaan marka aan fasirno waxa loo yaqaano luuqad maxay tahay luuqad horta maxay micnaha ay ku fadhidaa in la iska daayo iyo inaan la iska daynin waxaa ka horeysa inaynu fahanno luuqaddu waxa micnaha ay ku fadhido muhiimadda ay u leedahay dadka ku hadla maxay tartaa muhiim weeye marka si aan u ogaano arrintaasi waxaa muhiim ah inaanu fasirno markan luqaday maxaa tahay guud ahaan dadku waxay u yaqaanaan luqad wax lagu wada hadlo oo bani aadamka ku wada hadlaan oo isku fahmaan oo keliya laakiin luqaddu sidaa way ka guda weyn tahay kow luqaddu waa wax lagu wada hadlo bani aadamku isku fahmo laba luqaddu waa sumad ay ummaday leedahay ummadda afkaasi ku hadasha waa sumad gaar oo ay leedahay oo lagu garto sida xooluhuba ay sumad u leeyihiin maxaa la yidhahdaa dugaagta duurka ku jirta ay sumado u leeyihiin matalan hadda markaan ka hadlayo waraabi weeri dubi weeri libeejibeedi sanga qoobidi gurbi doobo dhawi hala ololi mujeda macnaha waa nooca codka ka baxaya mid walba waa sumad u gaara marka matalan hadda haddaan maqlo hal geela haddaan maqlo codkeeda dhihi maayo waraabi weeri maxaa yeelay waan ogahay codka aan maqlayo inuu yahay hal geela marka waa sumad gaara oo ay ummaddaasi leedahay ay ku hadasha afkaasi saddex luuqaddu waa kaydiso weye waa archive waxay kaydisaa taariikhda ummadii ay leedahay sumadda ummadii ay leedahay hiddaha ummadii ay leedahay dhaqanka ummadii ay leedahay maxaan ku idhi intaasoo dhan oo wada socda taariikhdii hiddihii dhaqankii sumaddii maxaa la yidhaahdaa isku dar maansadii ummadda ay lahayd maxaa la yidhaahdaa isku xirkii isku xiraysay deegaanka iyo luqadda waxaasoo dhanba waxay ku jiraan ku kaydsan yihiin luqaddaasi qofka hadda afka maayga ku hadla intaasoo dhan taariikhdiisii hiddihiisii dhaqankiisii waxoo dhanba waxay ugu kaydsan yihiin luqaddaas meel kaloo aad ka helays maaha ma ujeedaa kasoo qaad matalan tusaale ahaan waxa meesha ugu yar luqadda maayigu waxay leedahay maansa hawleed bay leedahay maansa caruureed bay leedahay hadda haddaan ka soo qaadno maansa caruureedda luqadda maayiga luqad kale oo aad ku tarjumi karto ma ay jirto xataa haddaa isku daydo inaad tarjumto wax micna samayn mayso waxay micno ku leedahay oo keliya meesha ay ku jirto oo afka maayiga ah matalan tusaale ahaan haddaan dhaho kow lamalaan jareere moonya aw moonyow hashinta shagaaragaada lihaliilinjiida todobaatoo ka fayta abo kalamow lotoota tagma ee tii higdo tan kale tan laba bal hadda tarjumba adigu af maxaa ku tarjum af carabi ku tarjum af ingiriis waxaa doonta ku tarjum macna samayn mayso
saadey somo sanshe ma dhiigne ma dhaayne dhiig midow hololololo ayow ariko fayle fiyaawa luqad bar haddana ku tarjuma luqad kale ma keeni kartid kowliyey lamaliyey eel baraar afar baraar amiin guday guday lamaad heediyey hambaliye habar yaro hindho kurug aye bal tarjumba ma tarjum xataa haddii la tarjumo wax macnaa samayn mayso waxay macno ku leedahay meesha ay ku jirto luqadda ay ku jirto oo afka maayga ah ilan waa maansa caruureed weeye ilmaha markay yar yihiin ayaa caweyskii habeenkii marka caweyska la gaaro ayaa lagu baashaalay iyo maxaa la yidhahdaa oo lagu cayaarsiin jiray waxay ku jirtaa luuqadana wadda ay ku keedsan tahay ma ujeedaa marka luuqaddu waa kaydiso taariikhdaadii hiddahaadii dhaqankaadii waxoo dhan ba halkaasay ku jiraan qasiidooyin gaara bay leedahay luuqaddu u gaara matalan tusaale ahaan marka sheekh cabdullahi isaaq uu leeyahay intii dhalaasoo dhilaan dhalaasoo dhuuriyaasa dhacmow abuukey dhuro bahaato ay dhiboone muroorta ayo miig habrooto migel madhaanto madidhigina maytaa ku nuugay ana may halaay madidhigina muftii ku dhegay may halaay shambal dhaweego shabshab dhaweego shay inhayne ma shirkii qiyaama shilaay ka meel shay shilaay doon bal adigu hadda keen bal hadda soo macnaha waa qasiido weeye haye markuu lahaa abwaankii soomaaliya markuu ka hadlayay dagaalka wuxuu yidhi harba haluulabi leeya hoog ii baa leeye holoodkoo la fiiriyaa hodla ka guuraa waa leeye hanraab heelku uga weysidaaso inay hooydaane leeyi halayn shalay gohaayo durrii unku heraane leeyi kuwad bar marka xagee ku jirtaa waxay ku kaydsan tahay luuqadan ujeedaa marka qodobka kale ee xiga waxa weeye luuqaddu haddana waa gudbiso maxay gudbisaa markii hore waxbay kaydisay haddana waa gudbiso maxay gudbisaa waxay ku kaydsanaayo ahaa taariikhda hiddaha dhaqanka suugaanta isku dar waxoo dhanba waxay ku kaydsanaa ayaa waxay u gudbisaa jiilba jiilka ka dambeeya yaa gudbinaya haddii kale ma laha si kaloo ay ku gudbaan ma laha waxa meesha ku kaydsan ayay gudbisaa waxay u gudbisaa jiilba jiilka ka dambeeya marka luuqadda muhiimadda intaa la eg leh layskula hadlo sumad u ah ummadda ku hadasha kayd u ah waxaasoo dhan haddana gudbisa waxay ku kaydsanaa u gudbisa jiilba jiilka kale ma kula tahay in maxaa la yidhahdaa looga tagi karo si sahla waayo haddaad tiraahdo wixii meeshan ku kaydsanaa haddaad tiraahdo ka tag luuqadda maaga ka tago luuqadda maxaaga u kaalay haddaad tiraahdo waxa qofkaasi wuxuu ka tegayaa oo keliya ma ahan luuqadda maaga wuxuu ka tegayaa wax walba oo ku kaydsanaa luuqaddaasi oo taariikhdiya hiddihiya dhaqankiya maxaa la yidhahdaa sumadiya oo halyeeyadiya halyeeyadeedi wixii ku kaydsanaa luuqaddaasi oo dhan ayuu ka tegayaa marba haddii qofka luuqadda uu ka tago marka adiga soomaaliga walaalkayow adiga leh maxaa la yidhahdaa looma baahna luuqad kale maxaabaa nagu filan walaalkayow inta hadda aan sheegay maxaa ma ku jiraan maya kuma jiraan maxaa isaguna wixiisuu leeyahay isagana u gooniya wuxuu leeyahay maxaa la yidhaahdaa waa sumad gooniya waxaa ku kaydsan isaguna sidaasoo kale taariikhdiisa hiddihiisa dhaqankiisa
asagana intaasuu gudbiya asaguna intaasuu gudbiya taariikhdiisa hidigiisa iyo dhaqankiisa maansooyinkiisuu leeyahay maansa caruuradiisa maansa howleediisa maxaa la yidhaahdaa marka waxay soo dhanba asagana halkaasay ugu kaydsan yihiin anagu waana la soo baray waxaana la yidhi xirsi caamilow layna hiif laguna haaraanye alla ilaahay habaar baad qabtaa waana la hubaaye rag hadduu horfule kaa dhigto hiba lagu yeelo waa loo hagaajaa anfaca xadasho waa ceeb rag hablaha kala guursadiyo horinta reer aadan halkaa ku wad isaguna waa wax gooniyuu leeyahay alleyl dumay albaabkoo xidhaan uunka wada seexday onkood yaray ugaama roob alif banaadiiqa ihdayda bixi baa libaax iman la moodaay waa ku wad iyaguna asagana wixiisoo dhan halkaas ugu kaydsan yihiin taariikhdiisa hidihiisa dhaqankiisa ujeeda asagoon lama dhihi karo ka tag kana lama dhihi karo ka tag marka horta muhiimaddu luqaddu ay leedahay inaanu sidaa u fahanno ayaa loo baahan yahay haddaanu sidaa u fahanno ka bacdi waxaan yeelanaynaa dulqaad ah in qof walba lagu ixtiraamo luqaddiisii in qof walba lagu ixtiraamo ileen mogtahay labadan marka la isku daro ayay soomaali sharaf ku leedahay labadan keliya maa xitaa kuwo kalaa jira luqado kalaa jira marka la isku daro ayay soomaali sharaf ku leedahay soomaali waxay sharaf waa iskaabaan isma diidaan ma jeedaa marka waxaan u gudbayaa haddana waxa la yidhaahdo maxaa ku kalifaya haddaba qofka soomaali maxaa ku kalifaya inuu markuu maqlo qof afmaay ku hadlaya oo yidhaahdo af soomaali ku hadal arrinta laftigeeda waxay u baahan tahay in hoos loogu dego oo la ogaado sababta keenaysa ilaan waxay og tahay haddaan sababta keenaysa la ogaanin dawadeeda lama helayo kow horta qofkan waxaa ku kalifaya waxa weeye 70 sano ee lasoo dhaafay qofkan waxaa lagu shubayay oo dhinac walba looga keenay oo idaacadaha dheh macnaha joornaalada dheh iskuullada madaarista waxbarashada dheh dhinac walba nidaamka dawliga waxaa looga keenay oo loo sheegayay qofkanu in soomaalidu ay isku af tahay soomaalidu waa isku af soomaalidu waa isku af soomaalidu waa isku af soomaalidu waa isku af waa isku af waa isku af waa lagu qubay marka sideedaba waxaa la yidhahdaa been fakatahee run ma gaadho marka qofkan wixii baa ku jira oo macnaha 70 sano lagu shubay oo dhinac walba looga keenayo wixii baa marka gudaha u galay marka si waxaasi looga saaro waxay u baahan tahay waa hawl u taala dadka ku hadla afka maayga in dadkan wax loo sheego wax la baro wax loo sheego oo la yiraahdo war saas ma ahoy war sidaas ma aha luqadu saa moodaan ma aha waxa weeye idinkuna barta sidii caanaha u qurquriya ilaa anaguba sidii caanaha u soo qurqurinay waa in sidaa la yidhaahdaa waa in wax loo sheegaa waa in wax loo sheegaa oo wax la gaarsiiya ilaa qofka xujada ka hor intaan xujo lagu oogin lama eedi karayo marka qodob baa horta waa midkaasi macnaha jahli baa u geynaya jahli uu kaga sugan yahay luqadana waxay tahay iyo waxay guddo iyo waxay gooyso ayuu jahli kaga sugan yahay marka iyo wixii lagu soo shubay propagandadii hore loogu soo shubay ayaa isu kaashaday marka adigu kaalmo kaaga baahan yahay inaad kaalmayso oo wax u sheegto wax barto horta mid waa taa talabaad qofkan walaalka Soomaaliga ee af maxaaga ku hadla ee kuleh af Soomaali ku hadal kuleh markuu maqlo afka maayga kuleh marka hore ayuu aaminay in Soomaali uu yahay Soomaaligu waa dar iyo daarood iyo hawiye marka af Soomaalina wuxuu u yaqaanaa waxa ay saddexda ku hadlaan markuu wacdiyaa marka hore ayuu aaminay in Soomaali wuxuu u yaqaanaa dar iyo daarood iyo hawiye ka bacdi waxaa ka dhashay in
af soomaalina uu u barto wax luqad ay ku hadlaan saddexda qolo maxay ku hadlaan af maxaa bay ku hadlaan waxa iyadoo meesha ka dhalanaysa hadda hadalkaasi isla kaasi waxa ka dhalanaysa marka haddii dhinaca laga keeno in aadan Soomaali ahayn haddaadan ku hadlayn af maxaa Soomaali ma tihid waa fikrad daba socota tii hore ilaan mogtahay shay buu dhalaa waxba shaygan waxbaa ka dhasha kanna waxbaa ka dhasha wajida waa khatarta ay leedahay بالعكس أسوأ نسأجين قفك السيدة سيله أيها وحو ساميني هدو سأجان لها بوليتيكال أما سياسيا وقف هرسيدية إن الصومالي كلا جوجوده ضل الجوني أي كلا نقط ويا قف كان على لها الصومالي كهذا مركب عندنا الصومالي كهذا أولاد شيء أظن سأجين اسمه أوجا أي كرتو إنه أنا ترى هذا الصومالي ما تهيد كبعدين هدوك يراد بل كسوقات صومالي ما يهيب هاي يا كياني صابتاس يا هرسة لباتاس صومالي ما يهدوك يراد أو حدوديس أو حده كبعدين أو يراد ما كان أو لبحه أو يراد أنه ما أنت اللي قبل لابا برلمان كفر قلبت هذه وحو أنسحيي إن لو بدلي مقعي كفر قلبت أو لو بدلي إن أنا نقولني دولة قارة دولة دا سو مقعي دا ليدا هذا محل ليدا هذا سوثلاند والخبر دابا أطلع يا كاري سو هذه ما هذه أصله محل ليدا هذا أف سومالي كو هذا أيا كاري وفعل كاو كدشان تانا هلكا هدان ku daayo way hadaan ku sii socdo waxaan ka baqayaa inay meel kale ila gasho sidaa darteed qofka kule sidaas oo kale qofka kule af Soomaali ku hadal wuxuu isu arkayaa xaqiiq lisaan xalkiisu wuxuu sheegayaa wuxuu isu arkayaa qof difaacaya qarannimo Soomaaliyeed asagoo wuxuu arkayaa qof difaacaya qarannimo Soomaaliyeed waayo Soomaalidu waa isku af Soomaaliguna waa af maxaa sidaa darteed waa in la difaaca oo si loo ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed sidaas isu arkaya asaga asoon is ogey Allahu musta'an waxaa jira sababo kale oo aan doonayn inaan halka aan ku sheego waayo haddaan sababaha aan sheego waxaan ka baqayaa inay waxay ka halaabaan marka doodayda gunaanadkeeda waxaan leeyahay qofka af Soomaali ku hadlaya waa maay iyo maxaa qof walba oo Soomaali ahna waxa waajib ku ah inuu sidaa u fahmo sidaan uu ku ixtiraamo qof walba luqadiisa waayo luqadu ma ahan kaliya si aad moodeen waa si hadda aan soo sheegay intaasoo muhiimad ay leedahay luqadu marka qofna yaan lagu qasbin qofna yaan lagu aflagaadeyn qofna yaan loo sheegin inuu ka tago luqadiisii hidihiisii dhaqankiisii wixii oo dhanba Soomaalina inay multicultural ahaato oo ay luqado kala duwan yeelato oo dhaqamo kala duwan yeelato oo ayaa sharaf u ah laftigeedaba wixii hore la isu sheegi jiray oo dhaqanka kan kaliya Soomaalida waa isku dhaqan waxa kama jiraan anagoo waxa kaliya namideeya waa islaamnimada Soomaalinimada islaamnimada maxaa la yiraahdaa laakiin qof walba guri gooni uu leeyahay anigu guri gooni ka soo toosa adigu guri gooni leedahay anigu maxaa maansi gooni adiguna maansi gooni leedahay taada waan ixtiraamaya teed waan ixtiraamtaa sidaas way ixtiraam iyo in loo wada joogo oo la joojiyo la iska daayo waxaan la leeyahay hadaadan
afkayga ku hadlayn maxaa la yidhaahdaa soomaali ma tihid waa in la joojiyaa haddii kale baashaan meel xun bay geli doontaa marka meel aan laga soo saari karin yaan la geyn baasha intaasaan ku soo koobaya haddii aan gafay haliga raali noqdo hadda wixii aan toosiyeyna allah baa ku mahadsan marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago idinkoo ku mahadsan wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu